بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. هل كان مركو غور شوتو وحان كسلام يا دمان تاغير يا شيخ حسبي غودني مدح حسبي غودني ايو دمان دوينها غير جيرماني ان وحان هل كان كسو دوينيا قبل قالي ده سفيرك وريغه حسبي غودني ميسس سهور حاج حسن حبيب وعلى ويلكم تو جيرماني يدو الشقو يو هولو غارنا اوتيميت وحان ليه مركو اوغو هوريسه هورتو كسو دوو جيرماني مغالا دوسلدورف سو دوينتا سو كديب وحان جيرهاي انان هلكان ان مارتا يرا اعلاميو سفيركو وحو يميت هولو كسابسن شقو حزبيغا يدنا غاربا marka waxaanu leenahay in la la shaqeeyo oo la soo dhaweeyo safiirka ayaan maanta dhamaan laamaha Yurub iyo kuwa Germany baanu ku codsanayna insha Allah waxaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa in ay isbartaan taageerayaasha iyo madaxda xisbiga wadani marka insha Allah hadduu ilaahay kulli Germany waxaanu ka war helay gudoomiye Hassan inu soo dhaweeyo sameynayo magaalada Bayern Munich oo Frankfurt taana insha Allah maartay aanu dhamaan ka arki doono taageerayaasha iyo madaxa isku arki doono marka waxaan markaa idin ku codsanayaa wadamada qaar oo aan jecelahay hadduu ilaahay ilaado inaad maaragtay hawshan xisbiga ay doonayso inay dardargelin iyo muxuu ahaay wada shaqeynta laama ay u yara kuur gasho inaad si maaragtay ula shaqeysaan si buuxda oo kalsoonia inaad ula shaqeysaan iminkana waxaan ku wareejinayaa Suhuur ku soo dhawow mikrofoonka iyo Germaniba. Waad mahadsan tahay Xuseen Abiib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweynta aad soo dhaweyseen. Si wanaagsan ayay maxay ahayday u socotaa ilaa iyo iminka. Marka maasha Allah waxaan filayaa dhammaan madaxda taageerayaasha iyo qof kasta inay aan wada arki doono in meel isugu nimaadno. Inta maxay ahayday ka horeysana waxa aan waxyaabaha noo imida waxa ka mid a inaan dardargeliyo xisbiga, inaan maxay ahayday arrimaha taagan ka hadalno, iyo casimado ballamo jiray oo baarlamaanka ah inaan aragno. Belgium waan tegaynaa, Holland waan tegaynaa, haddii Faransiiska waan tegaynaa insha Allah. Marka maxay ahayday waxa ugu dambeyn aan tegi doonaa hadday wax o dhan isku soo hagaagaan Ingiriiska. Marka intaa ka horeysa waxaan jeclay inaan xaflada ku wada arko madaxda laamaha Jarmalka iyo dhammaan Yurub oo dhan insha Allah. Waxaa mahadaa iskale maxay ahayday gudoomiye Xasan iyo dhammaan inteedan kale ee la shaqeynaysa. Waxa kale oo nala socdaa Axmed Cagaseedo, my minister shadowga ah, meesha kala wada. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waad la socodsiin doonaa wixii kalena.